magacaygu waa Dr. Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadam waxaan ahay aasaasaha Aamin Ambulance isla markaasna ah directorka Aamin Ambulance. Aamin Ambulance waa hay'ad non profit ah u shaqeysa mujtamaca si lacag la'aan ah u gargaarta qof kasta oo u baahan gargaar degdeg ah haddii ay noqon lahayd qof qarax ku dhaawacmay, hooyo foolo hayso, ilmo shumahaya iyo qof kasta oo xaalad degdeg ku jira goor kasta ay tahay. Aamin Ambulance muddada ay shaqeynayso 10 sano ahayd waxaa ka xoog ugu badan ama waqtiga ugu badan ama aqoonsiga ugu badan ay heshay markii ay la shaqo bilowday kambaniga weyne Daus Advertisement. Daus waa kambani xaysiin sameeya isla markaasna Aamin Ambulance ugu shaqeeyay si lacag la'aan ah, hagar la'aan ah, caalamkana ku soo daray. Daus waxay naga caawisay hadday noqon lahayd loogada, brandingka, website-ka, communication strategy-ga, dhammaantoodba Daus ayaa naga caawisay. Daus waxay nala soo shaqo bilowday 2016 muddadii ay nala shaqeynaysay runtii aqoon aan nolol lahayn ayaa nala bartay. Sababaha keenay in sida naloo aqoonsado ama shaqadeenni ay ka qurux badnaato intii hore ama dadka la baro shaqada aan qabanno waxaa lahaa qaybteeda ugu weyn Daus oo aan kala jeedo adduunku waa communication ama xiriir waaye. Marka xiriirka ugu badnaay ee ahaay ama website ha ahaado ama social media ha ahaado ama design fiican ee website ha ahaado ama ha ahaado nooc kasto ay ahaa lahayd technology-gu ama loogada dhammaanteedba waxay noo sameeyay Daus. runtii aad ayaan uga mahadcelinaynaa iyada oo ka qaybtii social responsibility-ga uga qaadatay Aamin maadaama Aamin ay dadka ugu shaqeyso lacag la'aan ama bilaash ugu shaqeyso. Dausna waxay bilaash ugu shaqeysay Aamin Ambulance. wada shaqeynta Daus runtii wax weyn ayay nooga dhigan tahay oo inaga 10 sano ayaan shaqeynaynay. 10 sano waxaa ka shaqo badan aan qabanay laakiin inay mujtamac ogaadaan waxaa iska lahaa mahadcelinteeda Daus ayaa lahaa. Daus waxay na keentay mustawa aad dadku ay nooga baran karaan ama nagu ogaan karaan halka aan joogno cidda aynu nahay waxa aynu qabanno. Daus ayaa dadka bartay inteeda badan. Aamin markii la fiirsho taariikh ahaan sidii ay ku soo bilaabatay iyo maanta kalarka ay ku soo bilaabatay iyo kalarka maanta ay wadato waa kala labo. in labadaas kalar la helana waxaa sababteeda lahayd oo dadka ay bartaan Aamin saanay ahaa jirtay maantana saanay maraysa waqtiyada dhexna sidaan ahayd waxaa intaba baray dadka Daus ayadaa sawiradaas kaydkaas haysay kaydkaas soo heshay dadkana hadda u soo bandhigtay. haddaad fiirisid social media-heena waxaad arki doontaa baabuur kalarkiisu madow yahay maantana waxaan wadanaa baabuur guduudan ama cad iyo guduud isku dheehan ah. labadaba inaan lahaa jirna dadka waa la baray iskama aynan baran waxaana baray Daus. xaqiiqatan waxa weeye sumad xoolaha wax lagu kala gartaa sumad reer baadiyo ku dhigtaan calaamad marka magaalaha hadii la joogana waa un la casriyey maahan calaamadii ma harayso. marka in lagu sumad inaad lahaatid haddana sumad qurux badan aad lahaatid haddana sumad unique ah oo adiga ku gaar aad lahaatid wax weyn waaye. intaba waxaa noo sameeyey Daus. marka hore waxuun baan iska xariiqan jirnay laakiin Daus waxay ka soo saartay marka anaga idaydan u sheegnay aykuna idaydii ka fakreen waxay ka soo saareen calaamad ama sumad nala kaga aqoonsado wax kastoo jira ama nagu nooc